مدحوينا سومالي لان احمد محمد محمود سيلانيو يوفت دي بالله نيدو هو قامين ايه يكون سوغنا مقالة دا عير قابو ايا كولان ليش مدح دقاميت كالا دواني قبل كسند وحقارت كاو ضياشا قدية دا هير قران ايه هير قبل قرمت كابارها ايه مسوليين تا قبل كيدك مدى عير قابو وحينا كولان كاني كاقوضا هاد لين هير كحالة دا باري دي قبل كسند ايه سيدي لوتا كولان لها داد كابارو وحي الليين كولان كانو ساعدة بدن قاتي ايه مركي وصور دمادي وحاور باهين تا برحاد دا اقل كمد xtooyada ee magaalada Ceer Gaabo kala hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Ismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilan iyo waftigi ballaarnaa la socday waxa ay la kulmeen oo hadda ay shirkan kaga soo baxeen gudiga abaaraha gudiga gurmadka iyo taakuleynta abaaraha ee gobolka Sanaag iyo Baran iyo madax dhaqameed gobolka Sanaag joogay haday yihiin boqorro haday salaadiin yihiin iyo haday uqaal yihiin waxa kale oo halka ayagana warbixin iyo xog ka jeediyay duqa magaalada ama meerka magaalada Ceer Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur gudoomiyaha gobolka iyo rag dad kale oo fara badan oo runtii ka waramay abaaraha baan ee saameynta ku leh jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sanaag iyo gobolka Baran waxa halkaas ay ka warrameen nin lahaa 9 tiro oo aadhiya oo 900 oo neef oo aadhiya oo maanta reerkaas 80 wax ka yari ay waarsan yihiin 80 kaas laftooduna aan la garanayn goorta ay bixi doonaan oo ay khatar ku jiraan waxay ka warrameen gabadh oo sheegtay guri 5 jeer inay ka guurtay gurigii ay deganayd ay maxaa ku raahday ay marba u hayaamaysay sababta ay ugu guureysanay ahayd mar walba guriga ay degan yihiin baqtigii xoolaha oo ku batay dabeedna ay uga baqatay caruurteeda ay waxin yeelaan waxay ka warrameen oo si aran ay u maxaan ku raadahay uga warameen yaani abaartu inay baahsan tahay waana meel qura ku ekeyne gobolka Sanaag waa gobolada dalka ugu waaweyn qaybo fara badanna leo dalka intiisa kale ka duwan abaartan ay tahay mid runtii saameysa gobolka oo dhan hadduu banaankii xooluhu ay ku dhaqmi jireen uu yahay oo dhan hadday buurihii tahay iyo hadday xeebihii maxaan ku raadahay intaba ay tahay oo maxaan ku raadahay ay soo gaadheen tan ay tahay mid isu runtii ay ku tilmaamayeen isuma ciirsato maxaan ku raadahay abaar ah oo ballaaran Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani wasiirka warfaafinta Soomaaliland oo ka hadlayay qodobada la isla qaatay ayaa yiri waxaa la isla qaatay oo lagu sifeeyay waxa gobolkan kaga aadan ama gudiga qaran ee gudida gurmadkii abaaraha ee heer qaran ay gobolkan ugu soo dirtay saamigii iyo wixii uga gwaayay maxaa ku raadahay waxaynu maanta gacanta haddaynu dowlad ahaan ay tahay aanu ku haysan waxaa laga wada hadlay waxa weeye inuu gobolku isku tashado inay degmooyinku isku tashadaan inay tuulooyinku isku tashadaan oo inta aan la sugin cid walba hadday tahay magaalooyinkana sakad sakad loo xisaabo waxaa kaloo la isla qaatay oo laga wada hadlay in cod midaysan gobolka Sanaag hadduu baran yahay iyo hadduu maxaa ku raadahay oo intiisa galbeedka Sanaag yahayba ay cod isku mid ah ay baaq u jeediyaan qurbajooga gobolkan uu leeyahay oo ay ka qayb qaataan qurbajoogaas maxaa ku raadahay taakuleynta abaaraha gurmadka iyo taakuleynta abaaraha Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Telefishinka Caalamiga Star magaalada Ceer Gaabo.